ayadoo dhawaan hay'adda nabad sugid iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ololaha la dagaalanka ugu degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta degmada Bondheer waxa ay ka bilaawday dadaaladaasi waxaana maamulka u diwaan geliyay dadka ku nool waxyaha kala duwan ee degmada si loo sugo amaankooda isla markaana loo tiro koobo qoysaska dadku ayaa waxay buuxinayeen dokumentiyo lagu xaqiijinayo deganaanshaha degmada taas oo qayb ka ah qorshaha sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho waxaana la arkayay dadweyne safaf dhaadheer ugu jira in ay maraan hanaanka cusub ee amniga la xiriira gudoomiyaha degmada Bondheer Qasim Cabdulle Xasan oo intaas ka dib xafiiskiisa ugu waramay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlahaani amaanka lagu sugayo iyo ahmiyadda ay u leedahay horumarinta nabadgelyada erno aan tiisa shaqtaba barnaamijkan waxa meeshan lagu looga dahfuray dhowr maalmood ka hor ayaa waxa halkan lagu qabtay xaflad lagu dahfuray ololaha talaalka ugus looga dabar goynayo gobolka Banaadir kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga gaar ahaan hay'adda NISA oo halkan uu ka soo qayb galay taliyaha hay'adda iyo gudoomiyaha gobolka kul ay yimaadeen xafladda furitaanka barnaamijkan waa barnaamij ka soconaya 17 degmo ee gobolka Banaadir guud ahaan kaas oo la sameynayo lagu baarayo lagu ogaanayo dadka la il daran cudurkan haday jiraan iyo haduu hore ugu dhacay looga daaweeyay iyo hadii cid uusan wali ku dhicin sida looga talaali lahaa hadda oo ka hortag lagu sameyn lahaa maran weydiiyay gudoomiyaha degmada Bondheer Qasim Cabdulle Xasan wada shaqeynta ka dhaxeyso maamulka iyo shacabka degmada iyo laamaha amniga ayaa yiri runtii anaga degmada Bondheer door aad weyn ayay ku leedahay maxaa yeelay anaga waxaan aaminsanahay waxaanu inuu yahay cudur dilay ama maskaxda dadka dila qofka binaadanka inuu jirkiisu iska noolaado waxba ma tareeyo duusa maskaxda ka nooleen marka dadka maskaxda ay uga dhaca annaguna ee ka Bondheer ahaan duurka aan lahayn waxa ay tahay in bulshada ka wacyi gelino u sheegno waxaan inuu cudur yahay u sheegno waxaan inuu muxuu ahaa ka soo horjeeda diinta islaamka u sheegno inuu ka soo horjeeda wadaniyada u sheegno inuu binaadnimada xataa ka soo horjeeda wax kale iska day marka wacyi gelintaas aan ka qayb qaadana ololihiina way socdaan insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa degmada Bondheer ay ku guuleysan doonto ololahaas si nabadgelyo oo ku soo afjarmi doono Bondheer aan laga heli doonin hal qof oo la idin daran cudurka ugus hay'adda nabad sugid iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal ugu jira sidii degmooyinka gobolka Banaadir looga ciribtiri lahaa kooxa argagixisada waxaana ololahani uu ka socdaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir Cabdirashiid Noor Ibrahim Television ka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.